السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما نقيا تواني دي سلامي عشر كان عاوي حكو ساب سياي سيدا آد ويندو سبن كمبيوتر كاقا عاد كوشو بلايد مارك انا دو حد سعمال فرشوال مشينا يان سعمال يا او ووك ستيشن و ايد كي قدن بيا مارك انا سامينا كريتين نيو فرشوال مشين مارك حكو ساب حيا تابيكال تابيكال كدورو كدبنا نجسي دورو كدب ماشي انا كوسو بعزة waxaa ku dhufanaysaa I will install operation system later meeshaas ayaad ka dooranaysaa kadibna waxaa leedahay next meeshaas waxaa ka dooranaysaa Microsoft Windows aa ka dooranaysaa kadibna meeshaan ayaa furaysaa waxaa ka dooranaysaa Windows-ga aa ku shubaysay Windows P-gaaga nooc u yahay kadibna waxaa ka dooranaysaa next ayaad dhaysaa marka meeshaan aan furayna waxaan ka dabanaa virtual machine-ka meesha aan ku duubeyno ayaa noo laga baahanyahay inaan sameyno hadii aad u baahanta desktop anoo kugu duubo mataqana ma document meesha saw dhaafaysa hadii kale aad aadid ba computer meesha to ka door kartaa marka aad document ga ayaan u rabaa inaan ku duubo sababtoo ah xirka dib waan iska tara marka aan hawsha dhameeyo kadibna okay iska dhe kadib sidaan ayaa kugu soo baxayso kadibna hadana next ka dooro marka sidan ku soo baxdo waxa laga baahanyahay inaad dooratid hadii aad u badinaysid hadii kale adiga waayo laakiin 25 ayaan ka dhiganaya kadibna next ayaan leeyahay waa hard disk size-keeda kadibna finish ayaan leenahay markaan waxaan noo bilaabinayo Windows 7 ka sidaan ugu shubi lahayn marka waxa u jeedaa inay ku qoranta meeshaan Windows 7 marka computer markaan furo marka waxa u jeedaa inuu ku jiro Windows 7 oo DVD sida automatic ayaan ka dhigaa oo soo shida sidaan u aragno inuu CD-ga oo yahay Windows 7 marka waxaad u jeedaa inuu ku soo baxo Windows 7-kii habkii oo macnaha oo u soo kacay kadib close iska xir muhiim ahaan inaan aragno bisan laga rabay kadibna waxa leenahay in power on this virtual machine kadibna machine-ka sidaan ayuu kugu soo kacayaa marka sida ku soo waxa taabanaysa F2 taabo F2 taabo sida setup-ka u gashid marka uu ku soo baxay setup-ka uu ku soo baxay marka waxa laga baahan yahay inaad falaarta ku socotid aad tagtid meesha ku qoran tahay boot kadibna aad soo taabatid falaarta down-ka ah hoos u taabatid kadib marka aad tagtid meesha ku qoran tahay CD ROM DVD kadibna waxa riixisa meesha ku qoran tahay plus-ka ku darka ayaad riixisa kor ayuu ku tagaya isla marka meeshaas ku tag waxa laga baahan inaad taabatid F10 oo ah save and exit F10 taabo kadibna wuxuu sidaan ayuu ku soo qoraya save to configuration change and exit now kadibna enter leedahay marka isla marka uu soo kacaya restart ayuu isku sameynayaa marka hadda waxaad u jeedaa computer-ki uu soo kacay restart ayuu sameeyay kadib waxaan remember can scatter remember later marka hadda u jeedaa window-gi uu soo kacay 7-ka marka hadda hoosha ayuu wadaa marka hadda loading wax yar ka dhiman leeno dhameeyo iska markii wuxuu bilaabayaa hooshi ayuu galayaa marka hadda u jeedaa inuu hadda bilaabay starting windows marka ka soo baxay windows 7-ki habku ugu yahay uu soo baxay marka waxa u jeednaa inuu hadda window-ga haddana makan oo static soo bilaaway hadda meeshan ayaan imaanay marka wuxuu ku dhahay luqada aad ka dooran kartaa iyaba inaad dhahdid next kadibna install now marka hadda setup and starting uu bilaawday okay marka meeshan kala nimaanay waxaad dhahaysaa marka meeshan imaadid waxa leedahay accept I accept kuduso kadibna de next waxa ku soo baxaya qaabkan waxa le customize customer ku dhufanaysa isla markii sidan ay kugu soo saaraya in uu diyaarsan yahay diskigaaga space kiisa aad u weyn yahay kadibna next dooro
marka hadda waxaan gudagalay ku duubistii. markan hadda wuxuu bilaabay inuu ku duubo. marka waxaan dhameeyo ayaan dib isugu soo laabanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. marka hadda waa kana installation update inuu dhameeyay, isla markii wuxuu galay in uu restart bilaabo. marka restart ayaan u direynaa oo waxaan dhahnay alt r aan taabanay sida uu restart noogu sameeyo. isla markii waa soo baxday calaamadii Windows XP-ga, wax yar ayaa nooga dhiman hooshii Windows 7-ka. marka wuxuu soo qoray hadda setting is updating register setting. hadda wuxuu diyaarinaa hooshii ugu muhiimsaneyd, wixii dhamma waan soo koobiyeynay. marka waa soo kaca hadda waa kana setup is starting service, inuu hadda shaqada bilaabo setup-kii. haddana marka ujeeda complete installation-ki inuu galay oo wax yar ka dhamayay. marka hore restart dib markuu aado feelashii uu ku shubo dhamma hadduu dib booting kusoo sameynaa, kadibna meeshan ayuu soo imaaday. hadda restart-in ayuu aadayaa wax yar kadib, markaasaas kusoo laabanayna. haddana isla marka dar restart ayuu soo aaday wuuna soo kacayaa wax yar kadib. markii uga reysay computerka isticmaalkiisoo bilaaba ayuu ku dhahay diyaarintii uu wadaa hadeer. marka stepkiisa uu aad u fudud yahay, wax kastana wuxuu baahan yihiin. horta marka hore waa iska adag yihiin barnaamijka intaad aqoon u lehen wuu dhib badan yahay, laakiin markaa fahantid oo praktikada aad samaysid wuu ku fudaan insha allah. haddana waxaan u gudubnay setup is checking video performance ayaan u gudubnay. haddana marka halkan ayaan imaanay oo ah inaad kombyuutarkaaga magaciisa aad gelisid, kadibna aad iska dhaadid kadibna iska dhaadid next. inaan samaysid waxay tahay magaca hadaa u samaysanaysid iyo waxyaabahaas waaye. hadaa u samaysanaysid waa adiga, laakiin haddarkan waxbaasweel iyo waxas looma samaynayo. kadibna next taabo. marka sidan ayaa kusoo baxaysa. haddana mar labaadkii waxaad ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay installation important updating only, ku dhufo. meeshaana timeka wadankaaga waaye, sidee kugu risgareysmo timeka wadanka ayaa fureysaa. isla markii timeka wadanka uu yahay hadduu yahay wadankaaga raadinaysaa iyo saacadiisa. marka aniga saacaddan waa meesha hadda minusa la marwaa, kanna waa inaan pluska aadaa, waa hoos socdaa plus waa in aadaa. okay, waa aad aan usoo dhaafay. marka kana ujeedaa magaaladii islamaa kana kero ku dhufo, kadibna waxaa leedahay negsde keliya saacad hadda way qaldanta, laakiin dib ayaan ka sixina dhimanahan negsde. kadibna waxaa leedahay hadii uu network yahay kaaga working network ku dhuso, laakiin keega waa caadi network ma ahan, waa home network aan leedahay qaybta guriga. saas ku fiican home network, xitaa hadduu yahay network gudihiisa iyo xitaa uu isqabsanaa computerka nadowhana ayaa usoo qaadanaya. marka hadder computerka caadiya usoo kacaya. markaana tas uu imaanaynaa desktopka. hadda desktopka ayaan imaanay oo isla markii kombyuutarka waan ku shubnay, wax badanna ma qaadanin, wax saas adagna ma aha, wuu aad u fudud yahay. dabcan ninka waa ku shubnay. marka waa barnaamij aad iyo aad u fudud waaye, macnaha insha allah biidnillaahi kariim waxay darajaynaa inay ka faa'iidaysan doontaan. wixii su'aalana comedy way ka tegi kartaan. marka insha allah biidnillaahi kariim. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wajasaakum allahu khayran.